haddaan ay xisbigan xukuumadan ka dhalatay xisbiga kulmiye waxaan jecelay baryada weyd waxba aada loo buunbuuninay runtii oo dalka meelo ka mid ah dalka ma wada ah laakiin meelo ka mid ah si beelaysan wax looga waday horta marka ugu horeysa xisbigii ugu mucaaradada badnaa ugu mucaaradada wanaagsanaa ugu dadka badnaa ayuu ahaa xisbiga kulmiya iminkana yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo wixii uu qabtay dee ciddii indha qabtaana way arkaysaa ciddii indheheedu si kale u jeedaana arki mayso kuwaana ilaahay hatusaanu leenahay waxqabadka xukuumaddu ay qabatay markaanu xisbiga mucaaridka ahayn waxaanu wadnay hogaamiye manaan wadin markaanu xisbiga mucaaridka ahayna waxaanu lahaynoonu ku kaamay garanaynay waxbaanu soo qabanay waxaa ka mid ah waxaanu soo qabanay guusha maanta dalku somalilan ku yahay calanka ku leedahay dastuurka ku leedahay la soo noqoshadii gobonimada somalilan hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ahaa mujaahid axmed maxamed maxamuud siilaayo muddo fara badan soo hogaaminayay ururkii snm ee dalkan xoreeyey abaal badan ku leh dadka ayaanu horta wadnay anagu maanaan wadin shaqsi caadi ah ama siyaasi caadiya maanaan wadin waxaanu wadnay madaxweyne hore wuxuu soo qabtay isagoo madaxa oo lagu jecel yahay ka doortay madaxtinimadiisii iyo jacaylkii lagu jeclaa waayadii hore dalkii soomaaliya la isku odhan jiray ka jeclaystay inuu dadkiisa iyo dalkiisa meel kula noolaado kula dhinto u dagaalamo xoriyadal qowlkii lagu haystay iyo dhibtii uu ku hayay dowladii hore afweyne ay ku haysay inuu ku xoreeyo horta ciddaanu wadnay waxay ahayd adaanu kulmiyanahay hormoodka ah dalka hore wuxuu usoo qabtay oonu lahayn maantana lix jecladeeduu leeyahay sideedabana bani aadamka qofka haddii iminka aqal sharaxan oo sidaa u sharaxan lagu soo geliyo dee lixje danka ma lihid laakiin meeshaad usoo dhimatay ilaa seeska haddaad guriga ka bilowdad ilaa dabaqa ku dhammayso lix jeclo gaaraad ka leedahay marka horta axmed siilaanyo madaxweyneheena qaaliga ah waa nin dalkan wuxuu soo qabtay usoo dhintay usoo halgamay naftiisa usoo horay aan ku talagelin maanta inuu noolaado ilaahay baa laakiin ugu talagalay in mar labaad uu xukunkii dalkiisoo nabadgelya ah uu maanta madaxweyne ka noqdo horta markaanu kulmiyahayn ciddaan wadne ee hogaanka noo ahayd waxay ahayd mujaahid axmed siilaayo iyo mujaahidiin kaloo fara badan oo ku jira laakiin hormoodka aanu wadnay wuxuu ahaa mujaahid axmed siilaayo oo dalka hore wuxuu ugu soo qabtay si aan hore u sheegay iminkiiyo markii afartii sane ee xukuumadda kulmiye horta xukuumadda iyadani waxaanu leenahay waxaanaan sheegin waxaanu qabanay waayo ma rabna inaan ku faano oy faan naga noqoto laakiin waxaan rabnaa in dadka iyagu arko laakiin iminka qasab bay noqoto in aanu sheegno ummadda reer somalilan guud ahaan shacbiga reer somalilan aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa guusha weynna waxaa keenay shacbiga doorashadii 26-kii juun 2010-kii ee lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan shacbiga reer somalilan dhammaantood guda iyo dabadba kuwa dabaduna hawl fiican oo kaambayn wanaagsan oo qarashkoodii iyo ifordkoodii waxoo dhan bay dee iyaguna ay qurbajoog runtii ay kaalin libaax ka qaateen markii aanu hayn xisbiga mucaaridka ummadda reer somalilan ee dalka degana codkii ugu badnaa ee xisbi mucaarida la siiyo iyadoo dowlad 8 sano soo haysay ay jirto adduunkana kama dhacdo madaxweyne 8 sano dalka soo xukumayay in xisbi mucaaridi codka intaa lee kaga helo horta kulmiye iyo madaxweynuhuba waa kuwii codkaa ummadda kaga helay haddaba codkii ummadda abaalkii ma soo celiyeen ba ayaa ee su-aasha meesha taalla ay tahay runtii wixii xukuumaddu qabatay in cidda aan arkaynin dee loo sheego way ku qasban tahay ummadda reer somalilana shicabka ah aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa siday madaxweynahooda u jecel yihiin siday hogaamiyahooda u jecel yihiin sida marka shicibka lala dhex maro makarafoonada ay idinkuba la dhex martaan ay u hambalyeeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta Thank you.
Thank you.